aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga halkaad joogteed? Waa cabdullaahi dhawaaw, waa jooga dalka Kenya. cabdullaahi, ma la socotaa qaraxa dhacay iyo xaaladda? Mase adigu mashquul baad ku tahay bucshiradaada iyo shaqadaada? walaalow, waan la socdaa. ilaahay weynaa ee waaxidka ah, wixii dhintayna ha u naxariisto, wixii dhaawacayna allaha caafiyo. amiin. Waa masiibo kolley dalkeennii soomaaliyeed ku habsatay. annagaana iskugu wacan oo markii madaxweyne xil isku dejiyey la dhahaa qoryahan lasoo kala boodaynaa dadkii reer muqdishona, waxaad moodaa mataqaanay dowladdan aan tabarta weyn lahayn in lagu fiirsanahayo maaratay laleeyahay amniga may wax ka qabato. waa gartay, sidee wax loo qaban karaa ay kula tahay? hadda waxa loo qaban karaa mataqaanay ciidan soomaaliyeed oo isku dhafa in la helo dowlad goboleedyada, dowlad walbaba ciidankeediba haysataa, dalku wuu kala qoqoban yahay, siyaasad ahaan isma fahamsano. marka niyahow, waxaad moodaaba mushkiladan hadda nimankan ay dhibaatada dadka ay ku hayaan tu ka weyn, in macnaha maaratay oo system ahaan iyo waddanka inuu israacsanayn baad umalaysaa. sidee bay isku raaci karaan ay kula tahay? maxaa kala geynaya? waxaa kala geynaya haddee dalkii markuu burburay, nin walbaba gobolkii asaga uu kasoo jooday ma mataqaanay calan xun ku surtay oo 21 leen baa loola kala baxay. marka niyahow, ilaahay weynaa ee waaxidka ah waa dadkan u maqan. annaga hadda nimankan in laga reynahayana oo ma aragno, oo maxaa yeelay systemkan soomaali baaba israacsaneen bo mataqaanayay xagga dastuur noqotaya iyo xag aboodeed noqotaya laguma heshiinahaya. marka wallaahi rajabeel weyn baa meesha ka muuqda. ilaahay weynaa ee waaxidka ah unbaan baryaynaa un dadka inuu ilaahay caafiyo. aada u mahadsanta adigoo Kenya jooga oo barnaamijka igala qayb galay. daawadayaal leenka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. halo walaal. halo, asalaamu calaykum. asalaamu calaykum. calaykum asalaam walaal, soo dhawo. ha, magacaaga halkaad joogto walaalo? walaal waan dhowey, waxaan joogaa Boosaaso. hayo, magacaaga? soomaaliya, magacaaga waxaa la yidhaahdaa xaawo barkhadiis. xaawo, soo dhawow, ee Boosaasaa joogtaa gobolka Bari, ka waran dhiilada dhacday, see laysu kaalmaysan karaa ay kula tahay? wallahi horta aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa dhibka gaar. inaa lilaah wa inaa ilaahu raajicuun baan leenahay. soomaalida waa inay isku duubnaataa, waa inay isu gargaartaa, waa inay walaalahooda dhiigga u shubaan, waa inay wax maaragtay si walba oo gargaara waa in laysu gargaaraa. Boosaaso maanta garab bay u baahan tahay. Boosaaso bucshiro badan baa joogtaa, adiga laftaada bucshiraad noqon karta, annaga ma ogin. maxaa laysku soo qaaday ilaa hadda wax laga sheekeeyey in wax la dhibixiyo ma jirtaa ay kula tahay? waanu ku jirnaa abaabulka, waanu ku jirnaa anagu shacab baanu nahay, shacabkaygana mar walba shacabka dhibaataysan waanu garab taagannahay. insha allah bidmillaahi kariin, xaafad ahaan iyo maaragtay baanu isu abaabulaynaa, waanu ka qayb qaadanaynaa ilaahay idinkiisa. aad baad u mahadsantahay adigoo jooga gobolka Bari oo barnaamijka ka qayb qaadanaya, naxariisna u muujinaya walaalahaaga Soomaaliyeed ee dhibta soo gaartay.